gobolka wada deegaanadiisu inta ay leeg wax ka dhacay ma jiro madaxweynaha ku xigeenkii dalka maamulay 13 sano hadii uuna go'aanka koobaad aanu lahayn go'aanka wax ku lahaa in maalintii waqtigiisu dhamaaday oo raahdo waxa ii muuqda saami maqan hadaan baan kaftame axmed siilaayo inta ay oo siyaasi oo deegaankiisa kasoo jeedo kaga tagay dalka oo maanta xisbi walba ka dhex doobinayay ayaan darada dhacday waxay satahay abdirahmaan siilay nin kasto ugu dhow xiniyuhu ka saaray iska dhaaf inuu meel geeyo ama uu soo saaray ayuu maanta intuu naga xishoon waayay madaxweynaha ku xigeenkii uu nala horyimiday waxba ay naga maqanayaan raadsanno aridaasad ka meel baxaa la yahay malaha dadka baday arhig uu qaatay madaxweynaha ku xigeenku madaxweyne ku xigeenku muddo dheer buu dalka waa madaxweyne ku xigeenkii ugu waqtiga dheeraa ee waddanka soo maray waa madaxweyne ku xigeenkii ugu waxqabadka yaraa ee dalka soo maraan oo kale muxyiddiin muumin caateeyo oo ka mid ah haldoorka gobolka awdal waxa uu ka hadlay xaaladda muddooyinka u dambeeyay ee ka jiray gobolkaasi sidoo kalena waxa weedo kala duwan u jeediyay madaxweyne ku-xigeenka soomaaliland cabdiraxmaan cabdillaahi ismaaciil saylici isagoo arrimahaasi si faahfaahsan uga hadlay in waxaadaladiisi ka mid ahaa waxaa jirta baryahan dambe waxoogaa guux ka soo baxaya gobolka awdal arrintaasoo aan runtii meel fog gaarsiisnayn balse nima siyaasiyiin oo dan gaara leed mooddo inay buunbuuninayaan iyagoo waqtiga kaga faa'iidaysanaya waxaan rabaa marka halkan inaan ka yidhaahdo kelmado kooban oo arrintaa ku saabsan khaasatan waxa jirtay mar dhexdaasa oo aan fogeyn oo uu madaxweyne ku-xigeenka soomaaliland cabdiraxmaan saylici uu ka hadlay saami wax la yidhaahdo oo ay reer awdal muddo badan ka hadlayeen arrintaasi oo shakhsiyan si gaara ii taabatay aniga sababtoo ah anigoo ka soo jeeda deegaanka uu ka soo jeeda madaxweyne ku-xigeenku waxaa igaga soo baxay hadalkiisaa su-aalo badan oo ay bulshadu aniga iyo inta ila midaba inta ila mida ama ila deegaana ay weydiinayso su-aashaasoo ah madaxweyne ku-xigeenkii dalka maamulayay 13 sano haddii uuna go'aanka koobaad aanu lahayn go'aanka wax ku lahaa in maalintii waqtigiisu dhammaaday uu idhaahdo waxa ii muuqda saami maqan arrintaasi waxa keenay waxa ay dadka ku dhalisay jahwareer iyo su-aalo badan oo kolley ay ila qabaan inta deegaankiiga ka soo jeedaaneen taasoon jawaabna u weyni runtii halkan waxaan ka caddaynayaa madaxweyne ku-xigeenku muddo dheer buu dalka waa madaxweyne ku-xigeenku ugu waqtiga dheeraa ee waddanka soo mara sidaasoo ay tahay waa madaxweyne ku-xigeenkii ugu waxqabadka yaraa ee dalka soo maraan oo kale waxa jirta ayaan darro dhacday 13-kaas ee uu madaxweyne ku-xigeenku dalka joogo oo aada mooddo ninba ninka uga dhow yahay in qoorta ka goynayo madaxweyne ku-xigeenku intaa uu joogay xilka haddaan baan kaftame axmed siilaayo intaa oo siyaasi oo deegaankiisa kasoo jeedu kaga tegay dalka oo maanta xisbi walba ka dhex doobinaya ayaan darada dhacday waxay satahay cabdiraxmaan saylici nin kasto ugu dhow xiniyuhu ka saaray iska dhaaf inuu meel geeyo ama uu soo saaray tiyo sida ay tahay ayuu maantana intuu naga xishoon waayay madaxweyne ku-xigeenkii uu nala horyimiday waxba ay naga maqanayaan raadsanno runtii dhaawac weyn iyo caybay nagu ahayd annaga aridaasad ka meel baxaa la yahay malaha dadka baday arhig uu qaatay madaxweyne ku-xigeenku miyaanu ogeyn dadku inay bislaadeen inay xisaabtamayaan inay sax iyo qaalad kala garanayaan waxaa muuqata horeyna u jirtay in madaxweyne ku-xigeenku mar walba khaasatan beesha uu ka soo jeedo ma jecli inaa halkan beelo magacood ka sheego laakiin way igu kalifaysay beesha ama beelaha maxamed casir wasiir kasta oo laga soo magacaabo inuu lugta qabto dabeecad bay ka noqotay madaxweyne ku-xigeenka kursigiisa madaxweyne ku-xigeenka cidda ku qabsatayna iska badaa hadalkeeda diyaaraduu kicinba halkan waxaan ka caddaynayaa dadka ka soo jeeda deegaankaygu in muddooyinkii u dambeeyey laga soo bilaabo doorashadii isku sidkaan ee dalka ka dhacday ilaa iyo maanta inay ka xanaaqayaan xisbiga kulmiya isagaana halkaa gaarsiiyay dadka madaxweyne ku-xigeenku taasina waa ayaan darada ugu weyne xisbiga kulmiya ku dhacday arrintaa waxaa sii caawiyey oo saaciday xukuumaddii oo qof siyaasiya oo aan dadkiisiiba gacanta ku haysan dadkiisa u afduubaysa oo odhanaysa u dhaafi mayno madaxweyne muuse biixi iyo xukuumaddaba waxaan leeyahay shicibku waa xor dadkuna way ilbaxeen dimuqraadiyaddana in badan baa lagu soo jiray ha laga daayo qof siyaasiya oon cidna wadan in dadkiisa loo afduubo dadkii dalkan wax usoo kordhin lahaa ee aqoonyahan lahaa
النوع والبلها علم لها بدأنا كين كوكي إلى لني حكومة الصومال لأن كم النقطان إيريرا وضعها أنت وتشوفي وسير ساكن وقدمي كحين كأفراد دمعي سو ترنشرت وجوجارو بدأنا كحين نمو وهل كانوا قد حلوا من كريستو إنه لقطة قبته إسكال الذي استقوا صدق يتبسطنا حلك سوى هي بدأنا كحين أو لبدي يكون يسدي دي لوغو دورتي قدوميها أفراد حسب يقولوني قدومي يكون حينك أفراد أيو كتجيوهي مدام مدحوهي قبل خاوضة يدي قانا ديسو انتا ين لغو حكا نعيه مترو وحي لطبان ايو سيفي عمبا لوغو دهال دكار ايو ده تاسي عيبكو مترتو لاتكونا حوبك على طوضان لبعطة مالي لكن هل لقد يو شعبكو حرطا ان قف سياسي الله أفضل waxa jirta muddooyin ka dambe deegaanayay ku soo dhacaysa in kulamo badan iyo gar iyo wada xajood laga galay mar walba madaxweyne ku xigeenka iyo wasiirka qorsheynta waa waxyaabaha ka hadliyeen bay kamid tahay nibanika uga dhow yahay ayuu madaxweyne ku xigeenka lugta qabtay oo gud ku riday wasiir buuxna waa in shaqadiisa gudan karaya waa bini aadan u qaldami kara laakiin dad qofku wala saxayay ma aha in lugta la qabtiyo iga soo bedeliyo iga eriyo maxay la yiraahdo waxaan waa dabeecadda madaxweynaha ku xigeen ayigu ma leh madaxweynaha ku xigeen ku anigu waflagaadina maayo laakiin xaqiiqadan sheegaya intaas oo sanaanu ka aamusnayno lahayn bilbal goor mu wax saxaya halku wax ka sii xilaabo nolayn doob waxba inaga maqan iyo wasiir buuxan iyo wasiir rabaa liiga bedelo waxa soo dhana dana shakhsiya ayuu ka leeyahay madaxweynaha ku xigeen ku waqtigiisa uu qaatay dib iyo dheef wuxuu lahaaba waxay u baahan yihiin xisbiga kulmiye iyo dalkuba dad aqoon yahayna oo ka qayb qaata horumarka dalka Ibraahim Jokar CBS TV Hargeysa